بسم الله الرحمن الرحيم اسمقل وناكسن أصحابتين الشرفت له كسو دوادة 7 نيوز صوماليا قدبادة مانتا أو أربعة تاريخ دون كوبا يغانتا سديدي طبانك بشي سقالات سنة كلابادة كون سقالي طبانك أتكمق لدونتان ورركان وحا كميدا سردونك صوماليا كينيا إيتوبيا أو كشيري أرنتا مدحويناه مامل كجوبلان إيه أحمد مدوبي odayaasha mudulood oo laba qodob oo xasaasi ah hor dhigay madaxweyne Farmaajo iyo xisbiyada mucaaradka dalka oo qoraal ay si wada jir ah u soo saareen ugu soo horjeestay warmurteedkii ka soo baxay magaalada Dhuusmareeb balse intaan faafaynta ugu gudagalin waxaan asxaabta ku cusub channelkan ka codsan lahaa inay subscribe saaraan si ay dhiirigelin noogu noqoto kula natiijo aan ku soo dhamaaday ayaa todobaadkii hore ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kaas oo u dhaxeeyay Soomaaliya Ethiopia iyo Kenya kulankan oo u dhaxeeyay sirdoonada saddexda dal ee aan soo sheegney ayaa ku saabsanaa arrimaha Jubaland waxaana yeeshay saraakiil ka tirsan hoggaanka sirdoonka Ethiopia iyo kuwa Kenya iyo mas'uuliyiin ka tirsan filla Soomaaliya dawladda Ethiopia ayaa kulankan soo qaban qaabisay waxa uuna qorshe u ahaa in wadahadal lagu dhameeyo xaaladda Jubaland balse waxaa la sheegay in Kenya ay diiday in meesha laga saaro Axmed Madobe halka Ethiopia iyo Soomaaliya ay doonayeen in meesha wada hadal looga saaro Axmed Madobe saraakiishii ka socotay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku Ethiopia u gudbiyay cabasho ka timid madaxweynaha Soomaaliya oo ahayd in Ethiopia aysan sidii lagu bilaabay u wajihin xaaladda Jubaland maalmihii ay socdeen dadaalada meesha looga saarayay Axmed Madobe ee ka hor doorashadiisa sirdoonka Ethiopia ayaa madaxda filli Soomaaliya ka socotay u sheegay in aysan awoodin faragelin ciidan iyo mid siyaasadeed oo toos ah oo qaawan maadaama ay goobta joogto dowlad kale oo ka tirsan AMISOM isla markaasna ay aagaas iyadu ku qorantahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa diiday gabagabadii shirka inuu qaabilo wafdi ka socda Kenya isla markaana uu kala hadlo xaaladda Jubaland Kenya kalama hadlayo xaaladda gobol ka mid ah Soomaaliya waxaana deegaanka ka qaadan doonaa wixii ay Soomaaliya heshiis ku tahay xalna u ah dalka ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo taleefanka kula hadlay wakiiladii uu shirka u dirsaday maalinkii dib markii uu shirkan guldarrada ku soo dhamaaday ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweyne Axmed Madobe isagoo ku goodiyay in xaaladda Jubaland ay horseedi doonto burbur iyo dib u dhac xoog leh haddii aysan dawladda Soomaaliya qorsheeda wax ka bedelin dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhowr habeen kor waxa uu xafiiskiisa filla Soomaaliya ku qaabilay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha mudulood waxayna ka wada hadleen arrimo quseeya Soomaaliya gaar ahaan gobolka Banaadir kulanka ayaa odayaasha waxaa ku helinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya odayaasha ayaa madaxweynaha kala hadlay laba qodob oo waaweyn kuwaas oo ahaa digniin iyo wargelin sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah odayaashii kulanka ka qayb galay madaxweynaha ayaa marka hore odayaasha waxa ay uga mahad celiyeen magacaabistiisii taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odawa Yuusuf Raagi waxayna ballan qaadeen in ay la shaqeyn doonaan taliyaha xoogga madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale looga digay laba qodob kuwaas oo kala ah kow in uu shaqadiisa u madax banaaneeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho haddii ay dhic weysana laga dhaxli doono cawaaqib ay mas-uuliyadiisa qaadi doonto dowladda odayaasha ayaa madaxweynaha u sheegay in guddoomiye Cumar Filish uu hadda wajahayo cadaadis iyo rabitaano isdiidan oo saameyn ku leh shaqadiisa iyo waajibka saaran loona baahan yahay in culayskaas laga qaado duqa cusub qodobka labaad oo ay odayaasha madaxweynaha u sheegeen ayaa u muuqday hanjabaad waxa uuna ahaa in odayaasha madaxweynaha u sheegeen in ay ka hortaagan yihiin ummad dhan oo daashay isla markaana caro ay buux dhaafisay wixii xilligaas ka dambeeyana aysan sii hortaagnaan doonin haddii aysan dowladda qorsheheeda wax ka bedelin arrimaha amniga iyo xirnaashyaha wadooyinka Muqdisho ayaa qayb ka ahaa waxyaabaha kulankaas looga hadlay waxaana la sheegay in uu caadi ku soo dhamaaday oo ay dhinacyadu isfahmeen lama oga sida uu ku dhaqangeli doono waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo odayaasha mudulood dhanka kale xisbiyada mucaaradka ayaa ka soo horjeestay warmurteedkii ka soo baxay Dhuusmareeb qaar ka mid ah xisbiyada ka jira dalka sida UPD wadajir Elays horusocod qaran iyo nabadda ayaa si xoog leh uga soo horjeestay warmurteedkii laga soo saaray shirka dib u heshiisiinta galmudug ee habeen hore lagu soo gabagabeeyay magaalada Dhuusmareeb qoraal ka soo baxay xisbiyada ayaa lagu xusay in qodobada warmurteedka shirka ay ka mid yihiin in dowladda federaalka ay dhisto guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka galmudug isla markaasna ay dowladdu sameyso sharciyo adag oo lagu soo xulayo xildhibaanada dooranaya madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka
maamulka galmudug. Xisbiyada siyaasadda ayaa ku tilmaamay in qodobo laga soo saaray shirka lagu soo gunaanaday dhuusamareeb ay yihiin kuwo khilaafsan hanaanka federaalaynta dalka. Qoraalka ka soo baxay xisbiyada siyaasadda ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay ka waantoodo afduubka ay u geysanayso doorashooyinka galmudug iyo in maamulka dowlad goboleedka galmudug loo daayo soo xulista guddiyada doorashooyinka iyo xuduudaha galmudug.